todobaad kan iyo sahanka nolosha. Lamaanaha hadda uun isguursaday ee kalkaaliso Maryam iyo Duuliye Cali waxay la xarbinayaan sidii ay deganaasho iyo xasilooni ugu heli lahaayeen reerka cusub ee Yagleeleen. Haye, marka sidaas in lagu sameeyo miyaad rabtaa gurigan oo aan kuu keeno biyihii aad gacmaha ku dhaqan lahayd miya? Maya, waxaan ka wadaa sidaas ayaan filayay inaad samaynayso. Cali, uma malaynin in aad dhaqankii dadkii hore aaminsan tahay. Waxaan ka wadaa waagii hore waxaa biyaha la iskuu keeni jiray. Waxay ahayd ma jiri tuubo biyaha oo socota sida tansiinka. Hiba waxay go'aan ku gaartay inay joogto daaqsan oo ay dagaalanto. Muxuu ka dhihi doonaa arrintan madaxa burcad badeedda? Oo meelna uma socotid miyaa? Haa, meelna uma socdo. Waan joogayaa, waxaanan ku dadaalayaa in dadka uu ka mid yahay madaxa burcad badeeddu ay maraan ciqaabta dembiga ay geysteen. Waqtigoodiina wuu dhammaaday. Waxaa hanjabaada isweydaarsaday dad horo shiraaka u ahaa. Tolow, yay libintu ku dambayn doontaa? Adiga ayaa madaxayga u soo dirtay tuugadaas. Haye, waxaan ku leeyahay madaxaygu weli waa isku yaalla. Indha adeegga ayaa kaa batay oo halkan ayaadba iskeenaysaa miya? Haa, oo hadda waad og tahay waxa aan samayn karaayo. Afaarahayga ha soo gelinniyahun. Kuwaas iyo kuwa kale oo xiise leh, kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee sahanka nolosha jimci kasta saacaddu marka ay tahay 2:00 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barteenna Facebook-ga oo ciwaankeennu yahay sahanka nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo. Sahanka.